gobolka Banaadir, hanaduqa magaalada caasimadda ee Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish iyo dhammaan madaxda sare ee maamulka gobolka Banaadir dowladda hoose ee Xamar waxa ay tacsi tirayeen la u dirayeen qoyskii qaraabadii saaxiibadii iyo bulshada Soomaaliyeed ee ka baxay Allaha u naxariistay gudoomiyaha degmada Hodan marxuum Cabdi Xakeen Cabdiraxmaan Ciise Dhagajoon. Marxuumka ayaa habeennimadii xalay ahayd abaaro labadii iyo daqiiqado lagu dilay inta u dhaxaysa isgoyska howlwadaag iyo isgoyska jidka Aadan Cadde kadib markii ay israsaaseen dhex martay ciidamo halkaasi ku sugnaa, waxaana dhacdadaasi ku dhaawacmay laba askari oo ilaaladiisa ka mid ahaa, kuwaasi waxaan eebbe uga bareyna inuu caafimaad degdega siiyo, ayuu yiri gudoomiyaha gobolka Banaadir hanaduqa magaalada caasimadda ee Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Gudoomiyaha gobolka Banaadir hanaduqa magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa uu faray dhammaan hay'adaha amniga ee gobolka Banaadir in baaris rasmi ah lagu sameeyo dhacdadaasi oo la helo cadaalad, la iskuna xisaabtamo mas-uuliyadda shaqada uu ku geeriyooday Allaha u naxariistay marxuum Cabdi Xakeen Cabdiraxmaan Ciise Dhagajoon, gudoomiyihii hore ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu sidoo kale si degdeg ah u magacaabay guddi ka shaqayn doona aaska iyo baaritaanka sababtii ka dambeysay dilka gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dadka Cumar Filish magacaabay waxaa ka mid ah gudoomiye ku xigeen koowaad ee maamulka gobolka Banaadir, ahna ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda mudane Cabdiqaadir Maxamed Caana Booro oo ah gudoomiyaha guddiga, iyo sidoo kale Mukhtaar Maxamed Cali Dhagacade, Muuse Cali Eybakar, Saalax Xasan Cumar, Yaasiin Cismaan Jimcaale, Seyni Maxamuud Xabsi, Mustaf Cali Khayre. Guddigan ayuu gudoomiyaha gobolka Banaadir hanaduqa magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa uu faray in sida ugu habboon loo maamuuso tacsida iyo aaska Allaha u naxariistay marxuum Cabdi Xakeen Cabdiraxmaan Ciise Dhagajoon.